وكما مشرح قولي سنكرا دور الشدة لبكون يأفر يلباتن اي مالمها يري كدميهين محي سيهين استامها لغوكال دورن ايو لبدا مشرح يوغو عداد هردنك ايو اللولنك دور شوينك سومالي لان عبد الرحمن الرو ايو موسى بيه عبدي ايا لبدا يكون ايو تضبية طبانكي فوضا اسا صادر اي ايو مدحوين بيه يوغو اوات شاكتاي حلقاسي حسبيغا وداني انك بدان سيديتان كون عود هذا ما حين كو درسي كرنا لولان كدح مرايا إسلا لبدي سياسي مركلة مدحوين بيحي ميو إسديبي ميسي آمنسكي سوحا أو كدغان يحي إنو ماكسان يحي تلابوين سياسة ديت أو بوشا دين عيسى أو جنجيري هالكيسي آيه كودان باين دون تا دردارتا إسبدال دونك إيا دفاع عن محافظكو وربيحين تيهنان آيه نكو فلقين إنا قود بداسي إنك بدان هال مليان إيا لبا بقولو كونو عوض آيه لغو هير دميا دورشوين كسومالي لان ee ay maalmaha yari uun ka dhiman yihiin kuwaasi oo loo soo fidanayay sanada badan fikrad badanna la soo galiyay sidii loogu kala guuleysan lahaa dhinacyada qaar ayaa hoos u dhigay dhaqdhaqaaqyada iyo ololahooda halka ay dhinacyada kalena wadaan dadar xoogan oo ay ku kasbanayaan codadka ugu tirada badan si ay u heli lahaayeen meelaha hirdanka ugu badani uu ka socdo ayaa ah gobolada maroodi jeex awdal iyo togdheer oo ay yaaliin codadka ugu badan ee shacabka reer Soomaaliland ay 13 November ku kala saarayaan musharrixiinta madaxweynaha iyo ururada siyaasadda iyagoo madaxweynana dooran doona sidoo kalena kalsoonida siin doona 3 xisbi qaran oo jiri doona 10 sanadood ee fooda ay nagu soo hayaan madaxweyne Muuse Biixi ayaa u fikiraya ficilada hareerihiisa ka socda ee uu ka dheehanayo shaashadaha isagoo aan wali qaadin wax talaabo olole ah hase yeeshee waxa uu sameeyaa muqaalo saameyn dhaliya kuwaasi oo ay dadku si weyn isu weydiiyeen sida inuu diyaarad duuliyay libaax inuu fuulay iyo inuu gaari dhiiri ka saaray xilli kolonyada gaadiidka ah ee uu madaxweynuhu hoggaaminayay roob u qabsaday gobolka maroodi jeex degmooyinka tirsan abdirahmaan ciro ayaan isagu qaadin talaabooyinkaasi balse waxa uu diiradda ku hayaa kasbashada dadka iyo wareejinta taageerayaasha xisbiga kulmiye oo uu doonayo inay safka ka soo galaan dhinaca xisbiga wadani 13 November waxana uu ku guuleystay jamaamiyo iyo jaangooyayaal siyaasadeed oo Soomaaliland si weyn looga yaqaanaa inay la jiraan maanta 2017 ayaan la jirin ragga maanta garab taagan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro waa maalmo isu eeg balse aan isku najiito noqonayn labadan hoggaamiye ayaa mid waliba uu tartamayaa tiirabkiisa ugu dambeeyay maadaama uu loolan ka madaxweynaha laga ogol yahay shuruucda Soomaaliland laba goor oo kaliya culays iyo gagamaran ayuu qaadanayaa ninka maanta lagaga guuleysto doorashada 2024 bartumo aasan iyo karaatoon maranin haysta ayaa dhinac kale xeerada kaga hirdamayay kuwaasi oo doonaya inay ku kala guuleystaan doorashada kasbashada codadka shacabka reer Soomaaliland ayaa waxa koob ka ah ragga kugu hareereysan ee deegaamada ay ka soo jeedaan codka ka keeni kara kuwaasi oo madaxweyne Biixi si weyn loogu dhaliilayo inuu haysto rag aan deegaamadooda ka keeni karin codad badan kuwaasi oo aan waxba soo gashanin iyadoo ay labada dhinacba dhaliila jiraan hase yeeshee hirdanka siyaasiga ah iyo ololaha haatan taagan oo aynu wax ku qiimeynayno ayaa waxa ku cadcad xisbiga isbeddel doonka ah ee wadani kaasi oo wada hadardar xoogan oo uu ku doonayo inuu Soomaaliland ku beddelo madaxweynaheeda isagoo sameystay xulufo iyo isbahaysiyo kuwaasi oo iyaguna ka caawinaya sidii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro u gaari lahaa guusha ay maalmaha yari ka dhiman yihiin.